بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت شركة شرايد وحيقو كليفي إن أنقبتو وأن هل كان السوقية على الصحافة ده وحد شراء أرمى بدن تتكينو ما أنت قف كستا وحد مركة كوارا وحكو صوبته ودن كين السوشيال ميديا. السوشيال ميديا هي تتكي ددو ناكسن نوي كشغينا يان تطح من نوي كشغينا يان تتكي حما هذا بد أنتي وناكسن يدو أنتي وناكسن يدي عادي كوش غينيس تتكي حما qof xun baa ku dhex jiray social media wax kale si uu oran maayo qofkaa xumi haduu doono waa qof aydaan isba aqoon ama waa qof aystaqaaniin waa qof wax kaa dooneed maalinta waxba u weydi dabatana ma maqashay ilaahay weynan badda ku dhiga bay qaar ku oranaya ilaahay weynan badda ku dhiga baddigiisi maxay noqotay qof ku qaado badda kugu tuuri maaye balaayo iyo baasbuu soo samaynaya iminka maa dhowd waxa dhacday in layidhi codkaygaasoo kale u eegita lasoo qaaday in miidiyaha la geliyey oo laleeyahay jawaan ayaa wuxuu caadayaa reer buucaaya la yidhahda habeer yuunis oo wuxuu leeyahay waa in lala dagaalama, waa in la mariyaa, waa in kow laga siiyaa, waa in waxa waa in la xumeeya. Anigu meyhi qof reer ku filan yahay ama qof xaafada ama qof qoysa ama qof haddii eebba xugmaayo dad u gaara waxaan ahay ninkaa doonaya inay fariintiisu gaadho inta af soomaaliga ku hadasho. Marka waxaan ka codsanayaa dadka waxaa samaynaya inay waxyaalaha noocaas oo kale iska daayaan. Dadku waa isku cod ekaadaa, laakiin si qof aan ila joogini markuu codkan arko aniga laftayda ama yaabay qof aan ila joogini wuxuu qaadanayaa inaan anagu yidhi. Waxaan ku caddaynayaa taa deynaan aan odhan baa wallaahi oo billaahi oo tallaahaya aanan aniga ahayn dheer ayay iga gaarsiisay. Dadkanna waa taqaanaa waxa weeye waa dib waad maqlaysay jawaan oo lagu dilay magaalada Burco dhexdeeda ma maqlays wariyihii ugu khatarsanaa iyo su-aashii ugu darayd aan la yaabaana waxay ahayd markii layidhi jawaan baa Burco lagu dilay baa nin wariyaha la soo xidhiiday oo la yidhaahdo Sakariye siday siiyo dad dabeetana wuxuu yidhi jawaan waxaan maqlay in lagu dilay kasu-aal bii weydiiyey markaas aan ku dhahay waa loola markaas wuxuu yidhi maxaad ku cadaynaysaa inaad nooshahay dee waxa ku cadaynaya soo nigan hadlaya ma ila qof aakhira kama soo hadlay waa adeer waa aniga noolee dee hadlaya waa kelmaddii ugu yaabka badnayd kelmaddaasaaga waxay iga dhigan tahay kelmaddii ninkii ugu yidhi maxaad ku cadaynaysaa inaad odhan waa taa aan ka dhaaranaya anigu waxaan jeclahay dadku inuu isugu kaymid noqdo waxaan jeclahay inaan xaafad noqon waxaan jeclahay inaan qoys noqon waxaan jeclahay inaan inta af soomaaliya ku hadasho dhalay fariinteedu gaadho waxaan ahay nin weyno odaya waxaan ahay nin mas-uula waxaan ahay nin qaran deed waxyaalaha qaarkoodna dadku inuu waxaasoo kale marku maqlo waa qofka intu qofka sawirkiisa qaadiyo codkooga iskula jiraye waa ruux walba yaa la qaadan waa ku ishal xumaanta nala doonay lahaa wuu dhintay iyo waa la dilay waa buju waxa la yidhi xilligii asxaabihiiba nin shaydaan hayda soo dhex mara dhinacantii muu kulahaa dhinacan lagu ka xiirna marka markuu ninkii dadkii dhaafay baa qaadanay waanu kana tima dheer ma tibaysaga xiiru waay kuu xagga ku maray xilkiya baad tima lahaa ma ninkii xiiraay in dhinac maray baad leedahay waa timu lahaa war meed ilaahay ka baqin halkii baa la isku dilay war kuwa aniga moodayo war shaydaan soo akbaray buu ahaayee aniga ma ahayne waa aniga ka dhaartay inaan aniga ahayna deynaa deer ku qanca jawaan nin geya maaha ama galab maaha inuu reer wax yiraa waxa weeye waa abwaan qaran waa abwaan soomaalida oo dhan intii af soomaali ku hadashaba jecelay inuu gaarsiiyo wacyigelin iyo wixii u wanaagsan abwaan maaha ka shaqeeya cadiifad iyo reeracay iyo aftiisu geya maaha haddaba waxa weeye dadkii dawa siduu u sheegay waxa weeye qofa wax yar isku qabateen ama qurdu caamaamin yaro go isku qabada ayaa wuxuu dhigaya waxaynaan garanayno kaluu samaynaya marka waxa weeye halka waxaanu ku cadaynaynaa jawaanin geya inaanu ahayn ciise cabdisamaalin reerac inuu aflagaadeeyo inuu waxa weeyaan wax wanaagsan gaashimo wuxuu cidba yidhaahdo waxa weeye sidaa weeye dadka waxa leena ku qanca anana miyaanu idinku dhaaran haddii dan kuma qancayn haddii kale annaga laftigeega ba idinku dhaaran doonaya jiri wataas reerka leelayay waa lacayno anaaba ka soo jeeda mana jirto waana been waana barobagan.